hay'adda khayriga ayaa raxma ayaa saddex ceelbiyood ka hirgelisay degmada bare ee gobolka gabiley ceelbiyoodka koobaad waxaa loo waqfay allah uu naxariistay marxuumad kowsar iyo shaafici waxaana uu waqfay caruurtii ayifka kaga tagtay iyagoo uu soo wakiishay ruun iyo shaafici iyo nimcay iyo shaafici ceelbiyoodka labaadna waxaa loo waqfay marxuum maxamed maxamed البيوت كالبادنا وحا الله وقفي مرحول محمد محمود عبد الله وحانا وصوق في رون يي شافعي يعرور تيدا هالكا البيوت كصدحادنا وقفي لوغو صبح يي الله ونحرسته مرحوم آبا يي شافعي يا مرحوم ادهو يا آمنا أحمد فارح وحانا وصوق في عرور تودا يوبت كايسي دالين وغرين بوحا صدحتن البيوت كهضلي ومركاسي فافاهينا يشاق عبد الله محمد إبراهيم وقدوميها هايدا خيري غاية الرحمة عيلكن كواد وقف جيسا عيلاد هاي كوسر يشافعي ومرحومة داه وعرور تدو بحيسي وحان لين هاي ميسان كحسانة الله كوكو درو وحان لين هاي وحلا بحية وحاوق قيمة بدن وقوة ناكسن بيو ايو بوايه رسولك عليه الصلاة والسلام مكيلا ويدييي افتر الصدقة وحي رسولك عليه الصلاة والسلام وبيها بي رسولك عليه الصلاة والسلام بيه وان لشو كواد ويان marka waan u mahadnaqaynaa hadii la idmaayo caruurta Ilaahay khayr siiyay aan halka keenay ee yiri ceelka soo waqfi waxaan doonaynaa umadeena ka cabto waxaan leenahay jazaakum Allah khayran wax weyn ba qabateen aadna waan ugu mahadnaqaynaa hadii la idmaayo shirkada ka haye ee hadii la idmaayo halkan iyadu ka sameysay ee hawshan fulisay ceelkii labaad ayaynu joognaa waynu furaynaa maanta ceelkan waxaa loo waqfiyey marxuum maxamed maxamuud cabdullaahi ayaa loo waqfiyey caruurtiisana u waqfiday oo runyihii shaafici ugu horeyso iyo caruurtiisa oo kale dhammaantood waan u mahadnaqayn waxaan jazaakum allahu khayran baa leenahay waqfi baa sameyseen weyn baa sameyseen aad baan ugu mahadnaqaynaa waqfkan ceelkan aynu oo hadda leedmahay halkan aynu ku aragno oo ah ceel hadii la idmaayo laba waalid maanta ku kooban halkan ku kooban labadaas oo hadii la idmaayo kala ah aabayey shaafici marxuumka ah iyo hooyo aamina axmed faarax oo labadaba ay u waqfiyeen labada waalid caruurtooda kuway dhaleen iyo kuway waalidka u yihiin ee ugu u yihiin labadaas ayaa waqfiga soo bixiyay waa ceelkana waa ceelka saddexaad waxaan nala soo xeeray oo ceelashan kaynaanu xusaynaa allah ba hal barakeeye ruun iyo nimco oo labaduba reerka ka mid ah ruun iyo nimco waxaan leenahay ceelashii anoo keentay way dhammaadeen waqfi wanaagsana weeyaan ilaahaydan haydu ku barakeeyo ubadkaa soo bixiyey ee waalidka ah ee qaar hooyadoodu soo bixiyey iyo qaar ayadoodu soo bixiyey iyo qaar haddii la idmaayo isku wada jirka ah dhammaantood waanu u mahadnaqaynaa ubadka ilaahay khayra siiyo ifiikhlaalaha liibaano waxaan leenahay waqfiga a soo bixiseen ee waalidkan ula baxdeen waxaan leenahay jazaakum allahu khayran sahra iyo faysa oo ka mid a qurba joogta reer somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay bismillah maanta waxaanu taagannay ceelkii kowsar loo waqfay ee ubadkeedu waqfeen insha allah waxaan leeyadana miisaanka xasanaadka ugu daro iyagana hooyadoodna haka hooyadoodna ilaahay uga dhiga sadaqa taljaariya alxamdulilah ilaahay baa mahad iska le maanta waxaanu joognaa aqabar saddex ceel oo waqafa laga furayo ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana watacaala xumuminta loo sadaqeeyey ee sadaqa jaariya looga dhigay in ilaahay jannat alfardows lacala u geeyo intii kasoo shaqaysay iyo intii u bixisayna inuu ilaahay siigana ajirkooda inuu ahay ka siiyo ayaan ahay ka baryayaa inaguna aynu ku wada dayano waa sadaqa taljaariya waa loo baahan yahay marka ceelkan ceelkii hore waan kusoo raqnay kowsariya shaafici ceelkii labaad baanu maraynaa maxamed maxamuud cabdillaahi rooble ooradiisana ahayd run iyo shaafici caruurtiisa ayaa waqaftay alxamdulilah shukrilah ceelka horey saddexda ceelba runyey baa ka mas-uula run iyo shaafici ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala waa inaanu ka habaabin oo inoo noqotay inagana qadwo aynu ku dayano ilaahay baa mahad iskale jalla wacala dadka muxsiniinta ceelka la soo baxay iyo hay-adda khayriga araxma oo hawshan xil weyn iyo tacab badan iska saartay ilaahay subxaana watacaala ay ajar iyo xasanaad ilaahay intabaa ka siiyo marxuunka loo bixiyeyna ilaahay subxaana watacaala ka sawaab siiyo ka shirkad kaahi ahaana dadka deegaanka aad baan ugu mahadnaqayna waxaanan ku dardaaranaya in ceelka in ilaashadaan kana faa'iidaystaan
غار كاميدا وضياش الدقانكا ايا يغونا ودعي عدي صوب حسي عيلا شاني ماركو هوري إلهي با محضلي الحمد لله رب العالمين إلهي نبو كل ميي قوبتن خير كبضان لي و اه قوب لغو بحيي وقفي كي وقالي سنة لو بحيي كوسر يي او بحيين اوبت كيد هدي انو نهاي داتك ديقمدا واحا لانو باهيبا نقبني بيها وقفي كأه حولها كعبية داتك كعبية و صدقات إلهي ميسانك حسناتك وقدرك ويبحيي آمين تالو بحيينا إلهي نحرستي شنوها وقدرك وحسي قرسي آمين إلهي هل كياد كسو بحسين آمين إنك بضان الله يبقى آمين أنا الدنبدا في يوم قفلية كوه لو بحيينا الله كسي آمين والدين تيودنا الله نحرستي آمين كوه وذي تيري ولا نبقر الله ينقيا أو هدي أي حولتي هدي بيرت هاي بلغا أنفع لغا أنفع عاصة دونو tabtanaan aan adii aadman ugu mahadraqaya in ilaahay aanu ka habaabin oo miisaanka miisaaniyada xasanadka ugu daro al-rahma ayaan mahadraqaya ayaduna nasoo gaarsiisay ee dabtanaad ee baahiyahayaga iyo dooxyada ka warhaysa kulban dhinac u socota ee dabtanaad ayaduna nasoo gaarsay ayaan mahadraqaya bismillaah salaatu wassalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam halkan maanta waxaan ilaahay ba mahad iskale halkan maanta waxaan fureyna ceelkii saddexaad إلك سلوى وقفيي يي شافعي يوسف يا من أحمد فارح وقفيين عروتو دي عروتي سير دلين إلهي وحن قبر سبحانه وتعالى مسانك حسناتك إلهي هو صار صدقة شارية يغنى هو غدقو شركة دردستي كاهية يوم حي هذه هاية الخيرية الرحمة هاية الخيرية الرحمة يغنى إلهي يغنى مسانك حسناتك هو صارو هو شايف دوين يندتك وفضين لأن تود أن فلون كرين يندتك عادي يعني فلون كرين إلهي يغنى ميسانك حسناتك هو صارو إلهي وحن كبر يا سبحانه وتعالى أولاد ديننا إنو إلهي وحويان وسيدة عروتها سكالة أيو قد أيضان وحويان ما أنت مرقينو أينو لما أنه يغنى إنو صوح سلطاني سلطة شهرية نو سميان إن كبرنا إلهي بما هذا سكالة سلام عليكم ورحمة الله وبركاته إل بيوان هكسان لغا قاري ونقو عنقو يكيلال وقف بانا دي لو بحيسي وقلا ما يغو الرئيسي باشاكي مركا إلهي حسنات إيا أجر إلهي كي تشاستي يتدكي سو بحيي قوة مقارنة إسرائيل لو بحيينا إلهي نحريستي تشانو هكا ورابي إلهي صداقات داو غصة عطانا إلهي هكارسي الحمد لله رب وقدام بين عثمان أحمد فارح تريها الدقمد عقبر يي ديريس شام حسن ويسنا قدوم يها الدقمد عقبر عياو ما هدنا قيها يد خيري قاي الرحمة وندعي قربة شوكت محسنين تاهي والدين تودو صو بحيي عيل بيود يدن eelashan waqfiga ah ee laga qoday degmada Agabar ee saddexda eela ee loogu soo tabaruucay ama loo bixiyay Kausar Maxamed Shaafici iyo Maxamed Nuur Cabdullaahi iyo hadii la ka dhigo hooyo Aamina Faarax waxaan leeyahay oo lagu duceynayaa in Ilaahay naxariisti shano ka waraabiyo eelashaas loo qoday ee waqfiga ah ee Ilaahay dirti loogu qoday ee ummada baahan ee u baahan biyaha biyuhu ay noloshiyihiin loo qoday ajar iyo xasanaad ilaahay ka siiyo ceelashan saaka aynu xari ka jarnay oo waqfi ahaa ceelashaasi waxaan soo gaarsiiyay hay'adda raxma oo aad iyo aad dadka jeesan leh amba dadka tabaaleysan had iyo jeer caawisa dad iyo dunyada oo hadasha masaajidada uga hadasha meel kasta uga hadasha alxamdulillaahi rabbil caalamiin iyagana waan u duceynaynaa marxuumiinta loo bixiyay ee imika dhamaadeena waxaan ilaahay uga barayaa inuu ilaahay naxariisto muqtar mursalxiin hoonkaybal tv degmada agabar ee gobolka gabiley